Soomaalida iyo Turkidu waa laba bulsho aad u kala fog dhaqan ahaan iyo dhul ahaan. Balse tan hoggaamiyaha siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ayaa ah kuwa isku soo jiidaya. Xidhiidhkani ma aha mid hadda bilaabmaya, balse waa soo jireen soo taxnaa boqolaal sannadood. Qarnigii 16-aad ayaa dowladdii Cusmaaniyiinta ee Turkida ahayd waxay gaashaan buuraysi dhex maray boqortooyooyinkii Soomaaliyeed ee Cadal iyo Ajuuraan. Boqortooyadii Cadal oo ka mid ahayd boqortooyooyinka ugu faca weyn taariikhda Soomaalida, waxaa xarun u ahayd magaalada Sayla. Xilliyadii ay ugu ballaarnayd saldanadu waxay ka tirinaysay xeebta Soomaaliland ilaa magaalada Suwakiin ee Suudaan iyo koonfurta Herer ee Ethoobiya. Ahmed ibn Ibrahim al-Qazi, oo loo goran og yahay Ahmed Guray, waxa uu ka mid ahaa hoggaamiyaasha ugu saameynta badnaa ee soo maray boqortooyadan oo talinaysay muddo ku dhow 160 sannadood. Boqortooyadan ayaa waxay xidhiidh diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaaleba la lahayd dowladdii Cusmaaniyiinta oo ahayd dowladda ugu awoodda badan waqtigaas ee dunida ka talinaysay. Dagaaladii ugu qadhaadhay boqortooyada Cadal ay gashay ayaa waxay la gashay boqortooyadii dariskeeda ee Absinia, balse hoggaamiyaasha Cadal ayaa waxaa dhexdooda ka jirtay cabsi ah inaysan geli karin dagaalkaas maadaama uu aysan saanad ciidan oo ku filan haysan. Sheekaduse waxay isbedeshay markii dowladdii Cusmaaniyiintu ay gacan u fidiyeen boqortooyadan Islaamiga ee ka talinaysa geeska Afrika, kuna caawiyeen dhammaan saanad military wixii ay u baahnaan lahaayeen. Boqortooyadii Cadal oo gacan ka helaysa Cusmaaniyiinta ayaa dagaal adag la gashay Absinia, waa ay jebisay waxayna ka qabsatay dhul badan oo hodan ah. Jabka soo gaaray Absinia waxa uu ka cariisiyay boqortooyadii Burtiqiiska oo markiiba soo gaarsiisay Absinia saanad milatari noocii ugu casrisnaa waqtigaas. Geeska Afrika ayaa sidaasna qayb kaga noqday loolankii u dhexeeyay labadii awoodeed caalamka ee waqtigaas. Taasi waa mid ka mid a waqtigii uu Turkigu bannaanka ka joogay dhulka Soomaalida. Turkida ayaa markii dambe soo caagan dhigtay dhulka Soomaalida iyagoo soo degay magaalo xeebeedka Berbera ee Soomaaliland. Taariikhdu waxay xustaa in muddo kooban ay ku sugnaayeen dhulka Soomaalida, balse waxay kaga tageen taariikh fac iyo saameyn laxaadleh oo weli sii jirta. 1546-kii markii ay Cusmaaniyiintu la wareegeen magaalo xeebeedka Berbera, waxyaabihii ugu horreeyay ay hirgeliyeen waxaa ka mid ahayd dhisidda deked casri ah, taasoo lagu tiriyo waxyaabihii loogu xasuusta badnaa ee deegaanka ay ka hirgeliyaan. Muddadii ay dekedu shaqaynaysay ayaa waxay kor u qaaday saameynta ay Soomaalidu dunida kale ay ku leedahay marka la eego dhanka isku xidhka ganacsiga badda, waxaanay dhalisay in waddamo badan oo awood leh ay indhahooga u soo jeediyaan dhinacaas iyo Berbera. Ugu dambeyna waxaa waqtiyo kala duwan soo caga dhigtay waddamadii Soofiyeedka iyo Maraykanka, halkaas oo iyaguna dekeda dib u casriyeen dhinacyo badan leh ay ka sameeyeen. Balse hadda dekedaas aynu ka sheekaynaynaa waa goob yar oo ay kalluumaysatada magaaladu isticmaasho.